مجعي ومحمد حسن عثمان مامولها منسيبل شلي وحد عادي إني نصو عيلي راه دون ما نبقى إمادنا وسوق حولها يا روان إني دستان ومارت عليه إن مارت منسيبل بنصوصي سوريخ حنورت دبينا وشيء وباقيا منسيبل كل ما بيحيو وحن كل سن كنا نمالها كل كسر أكتيهم وكل كي سوق وينا أو إست أن صدر أفريقيا سوق حولها ما أنت مجال الجار صار أكتيهم نقول مالها ولكن واحد وذين بقول نسنين ورب أنت إلا يومين ورب إسكحير أرتو حن وش جاية سوق غاز إنه سوق حول أوي هاي دت كروان إني ما أرتى سوق الجناح سمس واحد كل قب صدان صرت أقول ما نقولس كمان أقول أنا إنه سوق سيلو أوي هاي وسوق حول لو هري جيل يد ميرا سوق يا أسكال سوق غاز سوق الجناح سيلين كرو سوق شو المجال الجار سوين سوق كلا هذا لكن تاس أنا كم أقول أنا إنه ساكتو أركيشرين الصوعي ساكن أنا ماشى أنا جنبت الكيجة تجي وأنا موت أسكرتي مينيسيبال مركمة تجني ده وحن قط تجني جود جي لابستوك ماركت كنسل تشيمن كود وها وأدو حرخص ده وحب اللي اسمه يدينا قايلي بوق بالنروب بلا ماشى قدم بنا وان صور عن حفيز كان سليم ماني ويحجر اسكورني نينك اما حانشي هاي ستو امس ان هيسن ارتو سوق اسمو قران ان انو بحر قدس سوق حولها اسكالي حولها صدي اتكش قرعسين ان بران كامر تاسن ارتو اوبا غاي نينك اساق اللي وحبارو ان كاقا جيست مجاس كان اعسيقاس او تقورو انو كل ستو مسو تقان ميلك الهاجي لكن سوق ماها نجا ارقي اللو دي جيلك اسكالي تاسوا ميت ميت دلوات waxaan u baaqay qoladan livestock market council leeyahay waxa la yiri Soomaali waxa dad hubsina hal barista inay dadweynaha meje u joogan livestock market council dadweynaha meje u joogan waxa u joogan bacsharadii ma arto xoolaha ka shaqeysanay meje u fadhiyaan dadka inay waxa la roob markay war u dhiwaan war sax ah inay dadku u sheegan wallahi amaka information ka soo qaan waxaan loo sheegay in ba imaada la yiri dadkii gudiga noo imaadeen oo warka noo sheegay hadda dhow ay iga tageen ninkaasi heblo walaana imay dhin waxaan sheegay wadaan la malaha ayay kiban ku celi ininka waxaan niri dhulka joogtiin oo magaranaysa waxaan rabaa dadka ninka asagaha inaad u yirtiin haddii aad garanaysid hadii la garanayo wax waraaq weyn laga soo qaado hadii xafiiskayga ka baxdo oo rag iga hoose ay ka bixiyeen talaabo xafiis baan ka qaadayna because ma ogolaanayno because xafiiska waxa la rabaa xashida ugu dambeysa inaan aniga ogaado way baahay waa tuugnimo lagu bixiyo tuugnimo laakiin ka tuugnimada ku bixiyo naftirkiisa shaqo ka qaadayna sharci iyo system aan u dhisan ma noo ogolaanayno wixii ummada u dhaxaysa in nin shaqsi inta waxaan shimo loo hagaajiyo inuu yiraahdo askar iyo ana dawladda ka sarmeystay taas raali kama nahno kama ahaan dooni insha Allah magacayga waxa weeye Axmed Xasan Cabdullaahi waxaan ahay Jamee Livestock Marketing Council Garissa account waxaan rabaa arinta suuqa in maanta wax yar oo ka jira inaan ka shaqo hadlo waxa dhacday suuqii dadka shicibki in oo aad u dhaxgalay oo suuqii la gurtay oo dhinaca suuqa oo xagga magaalada suuqii uu ka dhamaaday marka anaga hadda mas'uuliyiin nahay arinta raali kama ahayn sida darteeda shalay maanta darraad xisad baa kacday xisada kacday waxa weeye xagga waa ka soo bari meeshan oo qoladan fawli yiraahay ay dhistay guriga weyn ee cooska lagu keediyo garabkiisa ayaa haddana dhacday rag inuu ma aragtay intuu isa soo qabsado uu imaado oo uu dhaho meeshan aan dhisayna meesha ayada aad xiisad badan baa ka kacday dadka suuqa jooga dhan baa kaceen waa noola soo yeeray meesha baan tagnay maanta meesha dhib baa ka dhacay ilaahay baa dadka kala ceymiyey dad mas-uuliyiin oo xagga dawladda ka socdaan hataa meesha maanta waa lagu dili gaaro khatar bay ku galeen ayada oo shicibka uu kacsan yahay oo arinta ma yeelayna ay leeyihiin ayaa qoladii oo rifinu ayaa ayaga rabaan ayagana inay dadka soo qabtaan oo gudaha ay soo dhigaan dadka oo yiri suuqa dhisayna ay isla kulmeen marka dadweyni waxa ma fiirinay dawladda haday arkeen dawladda dagaal iyo qayli bay ku bilaabeen laakiin wax gacan qaad oo dhacay ma jiro arintaasna raali gelin baan ka bixinay waxaan rabaa inaan sheego dadka la meeshaas aan dhisayna meeshaas iska helmaama meesha waa suuqa bartankiisa meel la dhisi karo ma aha meel raali aan ka nahayna ma aha waxaan leeyahay meesha ayada ah meel aan la dhisaayo ama aan yeelayno ama qof shaqsi intuu dhisto uu ku galacsanaayo ma aha meesha waa suuqa Garissa waa meesha looda istaagaysay
وماشي حولها لوكا لجدانا هي قفكا لسايا وحان وشيغيا هادي ادارين لدى هي اما وح افهميسو ماشا وح هادا كاسو جلا يا وح اعرف انت كوكا كو ستوح هادا كاسو جلا يا كبدن ها او اركن اديغ او شخصي انت ماشا لستو انت كفا ايدا كيليا طبعا كن او قف ماشا كفا ايدا هيسا او صبح برب اسي قصو دونا نيسا ها اسكو دين انا دادكا انت افكا او استاكتا كيليا ادنو لاتو دولدا كاييلينين aniga oo jamee livestock bayna ka yeelaynin baynya waxba lagu sheegin waxba xoolahaada iska qadbuminin meesha ayada raali ka manihin mana yeelayno suuqa hadda sibaba u soo yaraaday waxaan ku sheegayaa meesha banaanka iska mar dadweynaha suuqa xoolaha ka ganacsada waxaan sheegaa ay aad u kacsan isdajiya arinta waan doonay waan ka daba galnay hadda hadalka aan hadlahay waxaan fadhiyaa xafiiska oo hor loo yaqaanay municipality kaad ka soo loo yaqaan hadda fadhiyaa xafiiska waxaan ku jiraa daragtaha daragtaha wuxuu noo cadeeyay arinta inuu ogeyn uu na garab taagan yahay raalina uu ka ahayn wixii kale ee qarad lagu dhisan la dumin doono oo suuqa soo galay in la dumin doono noo sheegay sida darteed waxaan leeyahay dadka suuqa xoolaha ka ganacsado dadkeena ee dadkayga i hoos imaadaan arinta waan ka daba galnay waxaan raad lahayn bay noqotay wax waraaqo xafiiska ka soo baxday ma jiro isdajiya laakiin suuqiina ilaashada qofka oo suuqa imaaday waa qof oo sharci baan wataa waraaq baan wataa xafiiska soo baxday aniga waraaq la'aan kuma socdi waraaq baan wataa intana rabaa inaan dhisto inta uu rabo inuu dhistayna uu tagay oo uu calaamadeeyay muuna qudin waxna kuma daadinin ilaa dadka uu tusay qofka asagara dad odayaalo anoo kala hor socdaan oo la meeshan waa la dhisi karaa marka qofka kulli aniga ima hor istaagin aniga axmed ahaan ima hor istaagin laakiin qof sharci wato inuu yahay buu sheegay.